Bismillaahirrahmaanirrahiim. Waxaan marka hore rabaa inaan xanuunka la qaybsado waalidiinta ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax, maama Qaali Guhaad iyo aabaheed Tahliil Faarax. Intaba maadaama hay-addii nabad sugidda oo ayada gacanta ku haysay uguna gor dambeysay Ikraan inay ayaga xaggooda ay jirtay ay sheegeen inay dhimatay, geeridaas waxaan u tacsiinaynaa waalidiintii dhalay, xanuunkana waa la qaybsanaynaa. Midda labaad, runtii hay-adda nabad sugidda waxay qayb ka tahay rajiimkii 4 sano uu hogaaminayay iyo barka madaxweynaha hadda mudaxweynaha islaamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku caanbaxay nidaamkaas argagixisanimada ah, kula dhaqmaya shacabka Soomaaliyeed iyo dadka siyaasadda kula jira oo idilba, oo waxaad ogtihiin taxanihii soo dhacay dalkan oo ugu horeeyo in gacanta loo geliyey hogaamiyihii Cabdikariim Qalbi Dhagax, weeraradii lagu qaaday dadka siyaasiyiinta ah, dadkii la argagax geliyey ee dowlad goboleedyada joogay, dadkii magaalada Muqdisho lagu weeraray oo madax hore ay ka mid yihiin dad mucaarada. Intaba waxaasoo dhan waxay dhaqan u ahaayeen hay-addan ayaa saldhig u ahayd, hoggaankeedana wuxuu ahaa madaxweynaha hadda mudaxweynihiisa dhammaaday. Waxaan la kulanay dad badan oo hay-adda ka tirsan oo xirfad leh, kuwa ka tegey, kuwa buul laga dhigay oo howlgab la geliyey markii ay ka qaylo dhaamiyeen sida dhaqanka hay-adda u yahay, iyo kuwa shaqadii laga joojiyey. Intaba waxay dadkaas sanadaha badan loo tababarayay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda isku raacsan yihiin hay-adda inay noqotay meel qurmoon oo runtii fasaad uu ka jiro, kana shaqeyso argagixiso iyo aaminsinta iyo caburinta codka shacabka. Waxaa cad in waxa loo dilay Ikraan ay tahay xog ay haysay oo ay gacanta ku haysay oo ay ka baqeen dadka hoggaanka hay-adda ah inay faafiso. Sidaas daraaddeed, waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo asagu aanan horey uga tirsanayn rajiimkan, haddana u haysta awood sharci, mid akhlaaqeed iyo mid dowladeed intaba, inuu tallaab ka qaado arintaas si loo badbaadiyo dhowr arrimood oo halis ku ah jiritaanka dowladnimada. Midda ugu horreysa ay tahay dadku inay sharciga gacantooda ku qaataan, maadaama sharcigii aan la dhowraynin waxaa ka dhalanaya dadku inay ayaga sharciga gacantooda ku qaataan. Labo, inuu hay-addan sumcadda beeshay, kalsoonidii aaminaadii dadka weysay, sababta ugu wacan ay tahay hoggaankeeda iyo inta asaga ku xiran ee la shaqeysa, dhibaatada ay tahay inuu ka wareejiyo waa arrin degdeg ah oo urgenti ah, waa arrin waajib qaran iyo mid akhlaaqi ah in uu hay-addaasi dadku ay kalsooni ugu qabaan oo aaminaadeeda loo soo celiyo hoggaankeeda inuu bedelo. Saddex, inuu arrintan baaritaan ka sameeyo madax bannaan oo dadka tirsan xilaalinta iyo dadka tirsan dadka khubarada ah ee ka shaqeeya hay-adda ee ku takhasusay dambi baarista oo ka tirsan CID-da oo hore iyo dadkii ka soo shaqeeyey guddi madax bannaan oo lagu kalsoon yahay oo asaga toos u hoostaga, oo xaqiiqda ka gungaara arrintan in la keeno tallaabna laga qaado lagu qaado natiijadii ay ayagu ay keenaan. Runtii maanta Soomaaliya asaga eegaysa inuu cabsado maha, waa taariikh, waxaa qormaya, waxa guntamayana waa taariikh uu ku badbaadinayo magaca, sumcadda, dadnimada iyo dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed horan u sheegnay 4 sano ku celcelinaynay qaabka rajiimkan u dhaqmo, habdhaqankiisa sidau yahay, sida uu ka dhigay dadkii iyo Soomaaliyeed in asaga iyo argagixisada aysan kala duwanayn, habdhaqankooda isku mid yahay, wada shaqayntooda ay caddahay. Waxaa la joogaa xilligii aad iska celin laheedeen xumaanta, aad iska diidi laheedeen waxa intaas linku soo dhaqayay, oo in linku dhammaystiro hadda ay tahay waxa la sugaayo. Way tabardaran yihiin, intii way ka tabardaran yihiin, way ka qaab daran yihiin. Xilliga aan iska qabo lahayn ayaa jirta dadka ku taamaya dalka inay doorasho nabada ka dhacdo. Inta dadka noocaas hadiisa nabadgelyada ay maamulayaan riyo maalmeed ayay ku jiraan. Waxaan ugu baaqayaa madaxda golaha wadatashiga qaran iyo dadka siyaasadda ku loolamayo dhan oo ay ka mid yihiin dadka u tartamaya xilalka sare ee dalka inay iska dhigaan arrinta meel ilaa ay arrintan ka gungaarayaan xaqiijinteedan ay u howlgalaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.